وكيل قاسي سيده ود اغنبه سكر باشين تبدل قدا مركا ما كبقت انا ميلا قار انا الحيران كبقين اللي ديلانا كبقين قبيل كيت قبيل كيت واحد منو شقرت قبيل كيبات انا قبيل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليد ملك السودا فادونا على كنت وسلم انت واول الكماك يقدر ونسن مر في الشيل كسور ومقال عصب اوكي جايز تقدروا عصب تبريس سبسكرايب نوصل سونو دو مقالك لايك صار سير شير غري هل قف لو قف صدع قف انت تقاسين كنت وتقارسي جنو قارسي ادي اد ما ستي اوكي جايز ما تم مقالك انا ولا واحد مقالك ورئيس وايه الكعسقيس الفنان الكعسقيس ايام ورئيسنا ما انت اوكي جايز ورئيس ونو بلا ميا اسم سعود رئيسين horta muqaalka la igare sina shar gare hal qof laba qof saddex qof wuxuu noo gaarsiin okay ilka casee magaca magacaygu waa maxamed qays abdul qadir duwo hire oo kuma gaadheer ilka casee qays okay casee imisa shubada qabtay shubida qabsay imisa shubada qabtay keebaar ugu shidna horta shubi badan qabtay shubi badan baan qabtay adduunka 43 baan ku qabtay aan شو حمر شو وحرت شو قاره مرها حمر دتك جوات ولا قيرس نايب اوكي كعسه ان هستي اتشو كو كلا كعسه محو هاي بهستي بالله يرقد نوي وحنا غير تتا مسك مدح حكدله ومصيبه مولا قتاتي ثم دايو الا ما قالت حمر حمر عدي على انك تاجنو انك تاجنو يا رد ميجا Okay, Cassie. Merca, the hammer, Kasudig, don't tell the other that community. Mahadrant, Chuga, Sudan of the market, and Mugushik Sudik to Mahadrant. And what don't cut? And the other Mako would say, the other indigenous. Hammer, the other, and I don't tell me, and I moved to France, you would. Hammer, Ganaway, or Hammer to Hammer. Hammer, Hammer to Tanima. Okay, Cassie. sidoo kugnimay heesaa raabka iyo maartaysaa wadaniga wad qaada heesaa wadaniga imise soo dad qaada bil qiyaas ee bal imise hayaan tibaar ugu macaan ayaa soo badan wadaniga jira sida Soomaali baan ahay oo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya joogo waagii la qafalay ee aan maartay aan soo saaray sidoo kale marka shacabka Soomaaliyeed South Africa lagu xasuuqay hilibkooda la jarjaray ayadana naceeb aanu qaban baan aniga tusay waa nabaa wixii shacabka Soomaaliyeed wax gaarsiiyo okay alfanaan ilka casay ee heesti South Africa markii Soomaalida lagu leenayay lagu bayay dumarka la leenayay sadu qaad maxay banoo igu yar dhufo noogu luqay South Africa awatiye arurteeda dubtay dumarkayga dubtay aalam ka dhamaan innaka ma hadlin taariikhdii ku meesiga adankii ku goor abowsiya warqad qad dir ciida ku diyaar miyad low aku wa awan zulu wa awan ala alam xiran markay noqotaba xamar cadde wala wadi ma arad okay kaase sida wad ognaba heesa kirbaashaynta badal qada marka ma ka baqata ina meela qaar ugu dulin ku South Africa oo kale heesba ku kirbaashti Kenya heesba ku kirbaashti ma baqato ma sta dowladaha ku dil ani la xiraana ka baqin illi dilana ka baqin in meel wax lagu yaraana ka baqin maxay waan ogaa aniga qabiil ma aaminsani musuqmaasuq ma aaminsani qashin oo dhan aniga gaal oo dhan ma aaminsani aniga gaal oo dhan wadankay ka baxaan ma jecelaan oo kale kacse mar hadda tiraanu shacabka Soomaaliyeed baa ka dhasho qabiilkeeda qabiilkaaga wax ma nooga shigirta qabiilkee baa tahay ana qabiil wala ka bulug ya ka taa dilo shanta Soomaaliyeed ka siya madarada maanta wala jooga ciyaal xamar waa okay kacse fanaaniinta Soomaaliyeed ee Yurub ta ku nool maxaad u direysaa baa qad u direysaa maxay tii maxaad ku oranay wadanka la soo boqdo wadanka la arko aniga amal sidaan maanta aniga u jooga ayaan hawo maadan ya dib u noqon fanaaniin Soomaa waan ogaa family leeyeen arubi leeyeen xulbi leeyeen soor arurti akhay xamar nabad waaye France ee xamar maanta isku mid waa qurux walaa na been ku sheegana oro feeri dooga meel walba braa nabadeena maanta way soo noqot bilicda xamar way soo noqot okay ilkacse ugu dambeyn yaa la dardaar misaayad hadalka ku soo gabagabeenaysa bal cil la dardaar oo wax u sheeg tax ku darsanaya dal soor ayaan dardaar maya waxaan leeyahay dal soor house aad heesaan waa hol aad aad ana ugu qancay oo saabsan dhalinyarada ku saabsan fanka ku saabsan xagga siyaasadda ku saabsan oo waxa ugu sheegtaan oo waxa ugu qabtaan oo noo soo gudbisaan fadlan fadlan wadanka dadka iyo calanka buluug waxa loo qabtaa shanta Soomaali hal isku keeno bilan
ايه وحبكم كتر هذا القلب.